madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Seelici ahna guddoomiyaha guddida koordega caabuqa COVID-19 ee saameynta ba'an ku haya dalalka caalamka oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay qasriga madaxtooyada Soomaaliland ayaa waxa uu sheegay in la joojiyay guud ahaanba ka ganacsiga qaadka kaasi oo Soomaaliland uga iman jiray dalkaasi Itoobiya ee ay Soomaaliland la jaarka tahay. Madaxweyne ku xigeenku ay hareere taagan yihiin xubno ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliland kana mid ah guddida ka hortagga caabuqa COVID-19 ayaa madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Seelici oo ka hadlaya waxa uu yiri: maanta waa bisha tahay 23-ka bisha 4-aad oo maalin khamiisa, waxaan shirkii ugu dambeeyay aan la yeelnay haddaan ahay guddigii maaraynta iyo kahortaga aafadani xanuunkan corona virus. Dhammaan ganacsatadii intii badnayd ee ka shaqaynaysay jaadka oo muddo badan ay noo socotay wada tashi, muddo badan wada tashi noo socday oon ka wada tashanaynay sidii xanuunkan dhamaanta la wada ogyahay dhibaatadiisa loogu hortegi lahaa. Qaadkuna laysla gartay inuu ka mid yahay waxyaabaha dadka isku keenaya ama bulshada soo ururinaya ama maartay taabashadii lagu kala qaaday xanuunkan ee laga dagaalamayo kow ka ah oo dadkii mar walba ay dee xanuun baa kaas taabashadiisi iibkiisii waa dee boqolaal qof ay waa taabanayaan hal qof oo xanuunka qabaana ugu intaa oo qof u sarayn karayo. Shirkan ahaa shirkii saddexaad ahaa, runtii waxay muujiyeen, runtii wadaniyad weyn bay muujiyeen guddiga ganacsada, ragga ganacsada loo yimiday qaadka ganacsada. Waxay nala garteen in maanta ay wax walba ka muhiimsan tahay in la badbaadiyo nafaha ummadda reer Soomaaliland, iyaga naftooda, nafta caruurtooda, nafta ehelkooda, nafta dhammaan reer Soomaaliland oo dhan intii ilaahay ka sukaysay wixii la badbaadin karo la badbaadiyeyna way nala garteen. Waxaan isla garanay markaa in sidii dhulkii kale ee mujtamac isku imanayba loo joojiyey, in la masaajid la yidhi, jamaca hala joojiyo, iskuullada ayaa la isku iman la yidhi, in iyadana maanta waxaan isla go'aansanay oo nala qaateen runtii oo kuna mahadsan yihiin in qaadkii ganacsigiisii muddo 15 maalmooda oo ka bilaabanta maalinta axadda oo ay bishu tahay 26 ilaa 21-ka bisha shanaad oo ah 2 cisho ka hor ciidda, muddo 15 maalmooda inaanan jaad Soomaaliland laga ganacsan lana keeni karin ayaan isla qaadan runtii. Waxaan markaa leenahay dhammaan maamulada gobollada iyo degmooyinka iyo dhammaan ciidamada kala duwan ee amniga Soomaaliland ka shaqeeya, laga bilaabo maalinta axadda cidkii lagu arko inay jaad ganacsi soo gelinayso ama jaad soo gelinayso nuucu doono ahaadee dalka soo gelinayso, waxaad ku amran yihiin ama la farayaa in gaadiidka iyo jaadka gaadiidkana hanti qarniyo ay la wareegaan. Jaadkana maalintaa laga bilaabay in la gubo oo aan dalka ku soo gelin sharci darro ku soo gelin, cidda wadatana sharciga la horgeyn doonaa. Arrintaa waxaan ku adkeynaa dhammaan hay-adaha amniga iyo maamulada gobollada iyo degmooyinka in amarkaasi laga bilaabo axadda ay fuliyaan, iyaga oo aan ka digayno maadaama dadkii ka ganacsanayay ganacsatada jaadka ay nala qaateen runtii aad iyo aad aan ugu mahadnaqayna. Runtii cidda kale ee waxaa wax ka hoos bilowdaa wixii dhibaato soo gaadho iyagaa isku qaba, hadhowrayaa laga ciyeena ka martay ka calacalin sharciga la horgeynayo shayga uu hadhow gaadiid hadduu ku keenay hadduu keenaba qasaarahaasi saas ku qabi doona. Markaa waxaan leenahay ummadda reer Soomaaliland meel joogtaba waxaan isla garanay ganacsatadaasi inaan ka wada shaqeyno sidii looga hortegi lahaa qudhooda oo farsamahaan xukuumaddu keliya maaha fulintu kuma eka. Waxay nala qaateen
garaasadaas inay waliba bisha ay diyaar u yihiin ama shaatiga maalmood inay diyaar u yihiin inay nagala hawlgalaan si loo joojin lahaa markaa shacabka reer Soomaaliya meel kasta joogaana waxaan ka codsanaynaa de haddaan innagu wada qaadanno in wax xanuun baankani dhib nagu yahay in qof walba jaadka iska daayo shaatiga maalmood oo haddii de la waayo qofkii cunee la waayo kii keenayna la heli maayo marka waxaan leeyahay umadda shacabka reer Soomaaliya dhammaan meel joogaba askar ha wada noqdaan ha laga hortago shaatiga maalmood jaad dambe oo dalka soo gala iyadoo ay tahay danteena aan ku wada badbaadinayno lafeena ku badbaadinayno inagoo ilaahay la kaashanayna xamse jaamac xuseen xamse wowo star tv hargeysa